waxaa kaloo mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyn ku dhacay iyaga iyo shaqaalahoodaba. Iyagana waynu mahadnaqaynaa hawl aan qiyaas karin baa ku dhacay iyo barasha ah. Iyagana aad iyo aad baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Soomaaliya oo runtii inoo suurtageliyey dal jira xuduudiisa daafaca gudihiisa kala nabad gala tartanka intaa lee galana iyaga oo naftooda horeyaala oo xaasaskoodii carruurtooda aan danayn ee ta qaranka ka horreysiya iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa saaxiibada Soomaaliland ee caalamiga ah ee dowlada leh ee leh haddii aga ururka leh dhammaantood taageerada aynu siiyeen ee aqoon leh ee waana leh ee dhaqaale lehna waynu ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambayntii waxaynu u mahadnaqaynaa baaxda warbaahinta Soomaaliland saxaafadda oo intii oraa socday iyo intii ka dambeysayba mar walba dhinaca qarannimada iyo danta guud ka ilaalinayay oo la hawlgala shacbiga warar sugan iyo qarannimo ilaalinayana waa mahadnaqayna. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa saddexda xisbi ee ucod iyo wadan oo laba xisbi oo muddo kara madaxdooda iyo taageerayaashooda ay yihiin. Gaarahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay gudihiisa ila hawlgalay guusha dhaliyay. Maanta waxaan leeyahay xisbi gaari ma guulaysan, saddexda xisbi ay guulaysteen, Soomaaliland baa guulaystay. Maanta ma nihin annaga iyo idinka, waxaynu nahay innaga oo Soomaaliland. Wax kastoo Soomaaliland ka tirsato qardoof ay bulaad muhiimada qoyskaas khilaafa aabe iyo eran, hooye iyo inan, laba baacimshir wada leh. Xisbiyada danta intaa laga qaran ka hadlayo waxaan xaqiiqsanahay xisbi walba iyo hogaamiyaashooda Faysal iyo murashaxa ku-xigeenkiisa iyo Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisaba inay u tartamayeen Soomaaliland sidan ay tahay ka wanaagsanaata. Waxaa kula wadana ahayd in waliba anaa hawshaas aan hayaa tayada hore loogu maraya walaaltinimada dalis bal u sameeyay xumaan iyo ummadda kala culaysiyo midna uma inaan gelin. Saxaafaddu saas dhex ku tahay maanta intii baynu hayna waa qasab kubadda yarad aragteen haddii qolo laga badiyo qolo laga badiyo yaran qowmiyo taa waa binaadmo waa waxay nagu abuuray. Haddii xisb wax biidiidan yahay waa doonaynaa walaaltinimadiisa Soomaaliland laantood hore u marmayso. Haddaynu kala tirsano cadowgeena badanaya walaalkeen kii wax tirsanayaba baaq nabadeed gacan walaaltinimo iyo waxaynu sayn u dhamaysan jirnaan u dhamaysano ayaynu u baaqaynaa oo ugu diyaar garoobaynaa. Waxaan ku soo koobayaa Soomaaliland maanta intay wada leedahay ee heshiiska ku tahay ayaa ka badan wax isku sheegi karta. Soomaaliland waxay leedahay cadow qura oo dhammaanteen inala way cadowa. Soomaaliland waxay horumari kartaa markay soo gaadhay aniga oo maanta ummaddu karaamaysay oo codku badaysiisay maaha inaan kaliya guulaystay, waxay ila guulaystay murashaxii wadani iyo kii u cidba labadaba waxaan ka aqoonsanayaa si karaama leh oo wadaninimo ah inaanu isugu imaadno dalkooda maamulo qadarintooda iyo miisaankooda la siiyo. Waxaan ku soo koobayaa oo ugu dambeysinayaa dalkeena horumarkiisa iyo waxay noo balanaa midnimadiisa dhexdeena kubadda wada ciyaarno xarigana inaagti.